tababar aran oo kor loogu qaaday tayada shaqaalaha jaamacadda Burco oo socon doona saddex maalmood ayaa saaka ka furmay hoolka jaamacadda Burco. Tababarkan ay fulinayso isla markaana ay maal gelinayso jaamacadda Burco ayaa tababar lagu barayo howlwadeennada jaamacadda Burco qaabka loo shaqaynayo, iyadoo lagu dabaqayo sistemka ay jaamacaddu u shaqaynayso. Waxaa se gaarka tababarkan u quseynaya waxaa ka mid a admin and finance ama waaxda dhaqaalaha. Sidoo kale duruusta lagu qaadanayo seminaarkan waxaa ka mid a human resources, iyadoo lagu tababaraya howlwadeennada sistemkii loogu shaqayn lahaa. Gudoomiyaha jaamacadda Burco Sheekh Ismaaciil Caraale oo faahfaahin ka bixiyey tababarkani ayaa sheegay in tababarkani noqon doono mid kor loogu qaadayo tayada howlwadeennada iyo guud ahaanba shaqaalaha jaamacadda oo ay u kala qaybiyeen dhowr qaybood. Waxaana isagoo arrimahaasi sharaxaya uu yidhi gudoomiyuhu sidan: trainingkan iminka aanu samaynayna shaqaalaha loo samaynayo jaamacaddana ujeeddadu waxa weeye shaqadii ay hayeen iyo aqoonta ay u lahaayeen shaqada ay gacanta ku hayaan in la tayeeyo oo labadaba la horumariyo. Fishinka jaamacadda Burco waxaa loo qeybiyaa 1 iyo 2. Ka koowaadi waxa weeye iyo qaabkii loo shaqaynayo maamul. Marka hore in systemka dib loo eego ay jaamacaddu ku shaqaynaysay, documentationkeedii oo dhan dib loo eego, haddii ay tahay dhinaca adminka, haddii ay tahay dhinaca finance-ka, haddii ay tahay dhinaca academic-ka, marka dhammaantood documents-ka iyo xafiisyada dhammaantood boardka laga jafo. Marka hawshan iminka maanta aynu fadhino, tii shaqada iyo shaqaalaha ah waxaa lagu guuleystay oo soo dhammaystirmay dhammaan wixii system ku saabsanaa ee admin and finance uu ku shaqaynayay. Waaxda admin and finance-ka wixii ay ku shaqaynaysay dhammaantood waxaa lagu sameeyey review. Waana sidaan hore u sheegay, waa mihi mar waliba shaqada qofka bini'aadamka uu gacanta ku hayaa inuu evaluation ku sameeyo, inuu review ku sameeyo, markaa kadibna uu isdardar cusub geliyo. Markaas waxaan aada ugu faraxsannahay runtii dadkan ugu bishaareynaynaa in qaybta admin and finance-ka ee jaamacaddu ay leedahay systemkeedii uu taagan yahay, hadduu yahay mid soft copy-a iyo hadduu yahay mid hard copy-a, labadaba in walilaahi alxamd ay maanta oo aynu halkan taagannay amaana joogno xafladdan furitaanka workshop-ka aynu samaysan yihiin. Step-kan labaad ee maanta aanu bilownay markaa waxa weeye human resource-kii systemka ku shaqayn lahaa in la horumariyo oo la baro shaqada ay qabanayaan, lagu update gareeyo shaqadii ay gacanta ku hayeen, wixii dheeraadka ah ee soo kordhay markaa iyagu aanay hore u aqoonna loo kordhiyo, lagu tababaro qawaaniinta jaamacaddu ay leedahay, rules and regulations-ka jaamacaddu ay leedahayna lagu tababaro. Furitaankii tababarkani waxaa iyaguna kelmado dardaaran iyo baraarujinba isugu jiray kasoo jeediyay Sheekh Maxamed Xuseen oo ka mid a boordhka jaamacadda, gudoomiyaha boordhka jaamacadda Maxamuud Aadan Dheri, aqoon-yahaan Faarax Maxamed Xirsi iyo Sultaan Cismaan Sultaan Cali Madar. Waxay dhammaantood aada u soo dhoweeyeen tababarkani, waxayna sheegeen inuu faa'iido weyn u leeyahay shaqaalaha jaamacadda Burco iyo cid kasta oo horumarka jaamacaddani jecel. Waxay si isku mid a uga sheekeeyeen faa'iidooyinka aqoonta iyo waxbarashadu leedahay iyo waxyaabaha laga faa'iidi doono mustaqbalka dhow dadka ka soo baxa jaamacaddani, iyagoo dhinac walba ka taabtay faa'iidooyinka waxbarashada. Mr David Patrick oo ka mid a macalimiinta ajaanibka ee jaamacadda wax ka dhigta ayaa isna guud ahaanba bulshada ku booriyey in la helo gobol, magaalo, jaamacad iyo howlwadeenno dhammaantood tayo leh, waxa uuna ka codsaday maamulka, macalimiinta, ardayda iyo guud ahaanba qaybaha kale ee bulshada in la wada shaqeeyo, isagoo ugu maamahay gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Maxamed Cali Faarax oo ka mid ah howlwadeennada jaamacadda Burco ayaa isna ka sheekeeyey marxaladihii ay jaamacaddu soo martay, hoosudhici, soo kabashadii iyo dubudhici dambe ee ku yimi intaba. Ugu dambeyntii madaxa maarketinka ee shirkadda Telesom Sheekh Cali Mahdi ayaa isaguna ballan qaaday dhinacooda in jaamacadda Burco in shirkadahan ay soo wadaan howlo waaweyn oo horumarineed oo ay jaamacadda kula shaqaynayaan, isagoo Xuseen Shalay ay ku yimaadeen jaamacadda Burco wafdi ballaaran oo indhaindhayn ku sameynaya jaamacadda iyo kulliyadaheeda oo ka socday shirkadda Telesom. Wuxuu si gaara u xusay inuu ka mid yahay ardaydii ugu horreysay ee ka qalinjabisa jaamacaddani Burco, isla markaana uu ka shirkad ahaan iyo ka arday ahaanba aada ula shaqayn doono jaamacaddani Burco. Waana markii ugu horreysay ee tababar noocan oo kale ay jaamacadda Burco u qabato shaqaalaheeda oo dhan. Mustafa Cismaan Cabdiraxmaan, Mustafa Teacher, shabakadda caalamiga ee Harwanaag News, magaalada Burco.